halka waxay ka soo wareedeen fikirka ah fikirkaas ah way ka soo wareedeen halkaas salafiga jadiidiga ama jaamiga oo badanaa sifaad badan lagu yaqaan oo ay ka mid tahay madaxda la adeeco aan madax laga hor iman madaxda inaan xataa kor lagu nasteexan karayn ay soo baxeen ay yimaadeen ugu awooda badnaayeen ay yimaadeen waqtigii شيخ محمد عبد الوهاب أو علماء السعودية كم ذها وحط المهم إن قال هذا لقسى رلك عربته أو رلك جزيرة العرب لا يلاحظه عمان يا يمن يا أنت خليج كلا لا يسكون يلاحظه إن أنت لقسى عرب وقت قاسم كده ولد ده حب ربرتي وحيسكون نقضين كوحان يوحان ده وحيل كوسدين خلافات أو واحد شري شري أور لورين شري اتحاد لما يحكوا سوق بقول يمان ثنا إني يسكون عريان ما ليه ليه لوديبي هدي معاهد لوديبي يسكون عريان معاهدي وزارة هي لوديبي يسكون عريان si bulshada isku xiriirinay su'aal aad iyo aad muhiim ah wana tii ugu dambeysay ee imanka haysatay in bulshada haysatay ee bulshada ogeyd ay la socotay culimadaas oo mar dhaweed ka hadashay sheekh carab waliba oo ka hadlay waxaan oran karaynaa waa yaani waxaan kala socnaa in ay laba culimo yihiin oo kala duwan oo iyagu markii hore wasaaradda joogay markii dambe ay imanka ay culimadan kale wasiir Albani uu matalay ay joogan لكن ما حقيقة كرينا دور كل مال مكسوف فلية إن وسارة يعني رفع فين توان البان كوش قل هين إن لقي إيري يجون أيوة أنا ين مركز إن السبب تدو اللي هي وسارة دين توقفت أي وزير كدين توقفت درزق البان علماء كلا وأنا إن أشخ عرب هاي إن أنا وان كحياة وان ورئيسي أو يجون الساس عرب وكلا ما يش كشق إن شري أو راديو هرجيس تيجي شري أو لقي تشوشي أو أنا هاي إن بلا بدن كوحود هاي نكوحها كلا جماعات كمسلمين تكون نور مجال دون كاملة. مركز وحنا أوران كنا الله قال أمانة حفلة كود مقدا. وقال أمر كهرة شوكتي. ولك كوسيتي نظام كي كل مية هرة سيلانية. نظام كم دحين سيلانية هرة لك كوسيتي. كي موسى دحديسينا لقى تشوشي شغدا. ولقى تشوشي شغدا اتكرر لقى بدش. كدي مركز أول كي هرة. أنتي يقلفت إن شخليل تيم كيسي هرة إنه ما قاعد سامك لك شيء كرا إنه. tii ay iyagu wadeen ay maanta ayagana ku timiyo iyaga laftooda markii hore cabasho wajirtay laga caban jiray iyagana maanta tan dambe ma ku timi markaa waxaan oran karayna waa mid hadii aan xal laga gaarin wadadka kale Britain la magacaabana oo isaguna ku yaroo si tirtir doono markaa horta tirtiridaas way jirtaa wasaaradda warfaafinta iyo in xagga diinta iyo qafta wax eedayntaas ay kaga jawaabeen wali kama hayno oo ah inay yaani inay tilmaamaan inaan ku jirin wasaaradda diinta iyo qafta ay iska fogaysay tiraahdo shaqada iyadii ma wali kama hayno marka inagoo culimada kale hadashay warkooda tawsiiqinayna maadaama culimadu yihiin dadkii xamulata quraan wa diin ay yihiin aynaan ka tirsanayn been warka sheekh carab iyo culimada kale ay warantay inagoo rumaysanayna oo qaadanayna warka ah intaan wali aan ka soo bixin xaggooda war aan ka soo bixin in sabab uu ku leeyahay wali culimada qaraaniga ay tilmaameen in ay wareysteen cidii agaasimayaal ama dadka shaqeeya idaacada radio Hargeysa kadibna ay u sheegeen in arrinkaasi jiro oo waliba wasaaradda diinta qafta markii hore intuu arrinku kaga yimi wasaaradda warfaafintu diiday kadib wasaaradda warfaafintu markay diidayna arrin xagga madaxweynaha ka yimi ay ku timi markii dambe oo ay sheegeen in warqad madaxweynaha xaggiisa ka socota ay timi saadirtina culimada hore loo bedelay culimada dambe loo magacaabay haddana yar su'aashaas ku dheeraado anoo tixraacay si dadku fahmaan waxa laga yaabaa in cidan maanta badanaa ku soo noqonaysa ورئيسنا أما ورقاتنا كسوة ونحن نقدم طبعاً كمية علماء السلفية ذي علماء الإسلام. وحن أورن كرينا نوع علماء السلفية علماء الإسلام هو هل منهج من كتب العلم كرينا منهج من ذي سن أو كلية هل كوحوي يعني هل كوح سدى أيام كلا بل كل مودية ما هو هل كوح أو كليته لكن أي دحية لان حفالة إيو ترتن وكده حشرو. إين حين أورن كرينا وقت كي أوز يستين أي صوب حين أي مادين وود بناين أي مدينة وقتي شيخ محمد عبد الوهاب أو علماء السعودية كم لها إلا مدلل وقتي ما لها لقيت شو وله شيء وذا رقمات سيدوك على أوان دولة أيضا وغير كيسة ودي وذا أيضا إنه جامية ترى هان كوه جامية ولورين شري محمد من سعود أو أهني كمان ترى الله تيري مجا دول كا بقرتوي السعودية وأنك السعودية أساس كده لقط المامي ليه لو هذا سقف مركي شيخ خاص يا الله يجلس مركي هشية وحكوه هشيين إن أي دولة إنسان، أي دولة ده اسمك أي إنسان كذب دولة دونا نظام كاستوتد ما يكون ولا حليه نظام سياسي ي نظام ديني، أنظمة ذكر الله واسك لقشة، من كان نظام كسياسي هنا إني قابل السنادان محمد سعود يعديس، نظام كديني أنا يقابل السنادان شيخ محمد الدهاب يعديس، إلا هذا أنا نظام كسعود كشروي أنا وحلا إلى هذا على شيخ يا على سعود، والنظام كعلى شيخ أو دوحي الدين كصاحب سنادان يسوق معمرة،
iyo nidaamka aal saud oo ilaa wadanka magciisi lagu magac daray saaso kale in waqtiga patroolka saudigu soo baxay ee waxa meesha timi in saudigu noqdo quwwad iqtisaadiye awood dhaqaale inuu noqdo dhaqaalihii saudigu badana waxa lagu bixiyay in fikirkii heshiiska ama dawladda saudigu ku aasaasan yahay in la faafiyo oo bulshada kale dunida dafeeda in loo faafiyo oo lagu ciliyo waxa deetana faafinteedii markaas dhaqaale badan ay ku bixisay dhaqaalahaas badan ay ku bixiyeen iyo waqtiga inoo yimaadeen ilaa 70-yadii ilaa wixii ka sii horeeyay la oran karay ilaa waqtiga isticmaalka la oran karaya laakiin waqtiga ugu badnaa ee awooddu soo ifaxday waa waqtiga dawladdii dhexe ee Soomaaliya la isku oran jiray ay burburtay way waqtigaas markii dawladda dhexe burburtay waxay isku noqdeen kooxahan iyo waxaan oo dhan waxay la koosadeen khilaafaad oo waxa jiray urur la oran jiray ittihaad ururkaasi wuxuu ahaa urur weyn oo Soomaalida yacni khalq badan oo kamid koobsaday oo badanaana la oran karay inay kala raayi doonaanayeen bayagu deetana ururkaasi dagaal ayuu galay uu ka hoggaamin kooxdii Soomaaliya ka jiray xagga in Puntland oo kale xagga ugu hooseysa Kismaayo ee dhanka shisha xaggan dhaxana way ka galeen meelahan dhaxana way ka galeen dagaalo kooxdaasi markaa ururkaasi u ballaaran bay ahayd ururkaas deetana dagaalkaas in la galo uu ku kala raayi doonaa ururkaasi yani wax runaan sheegi karayna weeyo ma inaga waxba qarinahay wuu ku kala duwanaa dhalinyar iyo odayaal buu ku kala duwanaa khilaafkaas dagaalkaasna isku khilaafsanaayeen yani dhexdooda ku jiray maadaama isku khilaafsanaayeen khilaaf baa iyaga dhexdoodii ka bilaabmay khilaafkii oo jiitamaya ayaa dhanka badanaa in jamaacadan ama ururkan ittixaad uu laga hagi jiray oo ahaa dhulka sacuudiga iminka la yiraahdo berigi horena la oran jiray dhulka xijaas la oran jiray waxaa ka bilaabmay iyadana khilaaf kale isagoo inuu keenii hore ee Soomaaliya ka socdo uu taagan yahay khilaafkaas ayaa khilaaf kale la bilaabmay oo ka saameyn badan doona keenii gudaha ka jiray ee culimada u dhaxeeyay khilaafkaas halka ka bilaabmay wuxuu noqday khilaaf ah in dawladdii sacuudigu keensatay ciidamada Mareykanka ay doontay inay keensato waddankeeda si ay uga difaacaan in hujuumka iyo weerarka laga shakisanaa ay u maleeyeen inay Ciraaq soo qaadi doonto ama Saddam Xuseen nidaamkiisi kadib culimadu way isku khilaafeen yani rasuulka kaleysa salaam wuxuu tilmaamay in gaalada laga saaro dhulka carabta oo dhulka jasiirada carab la yiraahdo Cumaan iyo Yemen iyo inta khaliij kale la isku yiraahdo in inta laga saaro gaalada oo maadaama markaas Islaam ay tahay in aan gaalku ku noolaan oo halkii ugu xanta Islaamku taalay halkii meelaha muqaddasaadku ku yaaleen halkii Allahumma salli ala Muhammad in la oran karayo waxa ku yaala in rasuulka ku aasan calayhi salaam yani meeshaas maadaama meel muqaddas ay tahay in laga ilaaliyo gaalada ay rasuulka calayhi salaam uu tilmaamay si taa looga ilaaliyana xadiis baa ku soo aroray oo rasuulku leeyahay gaalada kuwa imka joogana rasuulku leeyahay ka saara de kuwa kale inay soo gelaan marka laga qaadanay ayaa saudi wuxuu doonay inuu keeno soo gudda keeno Mareykanka culimadii waqtigaas ugu facaweynad ee ugu aqoonta badnayd waqtiga culimada saudiga way ka sii horjeesteen waana diidan nidaamkaas aad baan uga hadleen waxaan taaban karnaa kamida raggaas Salmaan Al-Awda Safar Xawaali waa kamida in Caayid Al-Qarni waa kamida rag culimo ah far badan oo in badan la maqlay magacyadooda oo culimada waaweyneed ee saudiga ah way ka hor yimaadeen arrinkaas waxaanay dhahan yani suurtagal maaha arrinkaas kooxdaas markaas culimadaas saudigu u dayriyay waana culimo waxa loo yaqaan marka halka la joogo saudiga ama dhulka carabta saruuriyiin baa loo yaqaan magaca kelmadda saruuriyiin waana culimada aan ku tilmaami karno inagu gudaha markan joogno waa culimada qaar kan maanta hore ee Sheikh Arabiya matalayaan ee Ictisaam la yiraahdo weeye sidoo kale in arday dhalinyar ah ayaa ka hoos baxday culimadaas oo ka hortimi qaarkoodna ay ahaayeen basirdoonkii saudiga sirdoonkii askariga saudiga ka mid ahaayeen waxaan shirkad tilmaami karana Rabiic bin Hadi Al-Madkhali oo kale Maxamed Amaan Al-Jami waxaan kaleen ku dari karnaa aasaasiyaasha inuu ka mid yahay Muqbil Ibn Hadi Al-Wadici oo isaguna saameyn weyn ku leh xarakada ururkii ittixaad muruu kala burburay qayb ka mid a oo nin Yemeniya ahaa ninkaasina isna wuxuu ku jiraa ragga aasaaskeedu lahaa labada khilaaf oo isla kowsaday oo isla waqti ahaa ayaa waxay sababeen in culimmadii halkan joogtay inay sii khilaafaan kadib culimmadii waxay u kala jabeen kooxyo ururkii ittixaad wuxuu dhalay qayb shabaab bay noqotay qayb kale waa qaaba waxbay noqdeen oo dhinac bay ka dhaceen qaar baa markaas is urursaday laba kooxood ka mid ahaa Tajammuc Al-Islaami iyo qayb badan oo ittixaad ka mid a ayaa waxay isku urursadeen magaalada Lascaanood halkaas ay ku aasaaseen ururka la yiraahdo Al-Ictisaam waa ururkeenu odhan karayno halkeenan Ictisaam baa looga yaqaanaa cidda la fikirkeeda la nahjiyana xagga dibadda ayaa carabtan waxaa looga yaqaanaa saruuriyiin ayaa looga yaqaanaa
qoliyaha kale oo salafiye ah oo maxay amaan jaamiyada maqliye ragaas oo kalaana waa raga xaqiin in iyaguna magaca salafiyista dulka carabtana magacyo kale lagu yaqaanay madkhaliyiin rabiiciyiin jaamiyo saas oo ciisa lagu yaqaan saadirteed raga halkeenan ugu cadcad ee salafiyada dhalinyartooda oo Sheikh Abdullah Barbaraawi iyo Sheikh Abdulrahman Dheere iyo Sheikh Ahmed Ciid iyo Sheikh Abdulkarim Hassan Xoojan ragaas iyo Sheikh Cabdirsaq Albani ma kowsiiray raga qaar kooda waxay tageen dulka Yemen Yemen markay tageen in ardaynimo waxay u tageen machadka damaaj oo magaalada Saacada ee Yemen taa waqooyi ku yaala halka markay tageen waxay tageen machadka damaaj oo uu maamulo ka yahay oo haysto oo masuul ka yahay muqbil sheekh muqbil min hada wadii oo maamulo ka aha kadib halkaas ay dhalinyartaasi go khilaafkii halkan si jiro kaana ay la kulmeen muqbil ay la kulmeen oo ah kooxdi dambe ka jabtay culimada Saudiiga halka waxay ka soo wareedeen fikirka ah fikirkaas ah way ka soo wareedeen halkaas salafiga jadiidiga ama jaamiga oo badanaa sifad badan lagu yaqaano oo ay ka mid tahay madaxda la adeeco aan madax laga hor iman madaxda inaan xataa kor lagu nasteexan kirayn inaan masajid lagu nasteexan kirayn hadii xataa madaxda kor loola hadlo oo saxaafadda meelkan laga hadlo inay tahay khuruj ala al-hukam oo in lagu baxay qofku khaarij ku noqonayo qabarijta ka mid noqonayo afkaar saasi aaminsan kadib markaa waxaan oran karnaa in khilaafkii halka ka jiray iyo inaga dhokreen ka jiray oo soo socday halkan yimi weeyay xifaaltankii ama wuxuu ku soo gabagoyay maantana inay isku cireeriyaan meelahi ilahi loo dhiibay hadii macaahid loo dhiibayna isku cireeriyaan macaahidi wasaaradihii loo dhiibayna isku cireeriyaan si bulshadu isku cireeriyaan واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عايز كوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بان كرتا 10 بات كوش بان كرتا 10 يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا